ay shabakada Busweek ee wadanka Uganda ee bariga Afrika boqortooyada Saudiigu waxa hore dadka booqanay dalkiisa u fiisay jirtay baasaboorka Soomaaliya waxaana warsaduhu sheegay in la filayo talaabadan Saudiigu bilaabi doono muusimka xajka kadib madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray dalka Saudiiga kadib markii uu boqorka dalkaasi Saudiiga Salmaan bin Cabdi Axiis uu ka helay martiqaad rasmi ah waxaana madaarka magaalada Hargeysa Ciigaal International Airport ka qaaday diyaarad khaas ah oo ay boqortooyada Saudiigu soo dirtay warbixintan ay daabacday Busweek ayaa lagu sheegay in ay qorsheysan tahay in ay kulan yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo boqorka dalka Saudiiga King Salman bin Cabdi Axiis iyadoo lagu wado in ay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Saudiiga warsidaha Busweek waxa intaas uu ku dareen Saudiigu aqoonsan doono baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliland waxaana jira warbixino ay boqortooyada Saudiigu u dirtay waftiga Soomaaliland ka socda ee waqtigan ku sugan dalkaasi kuwaasi oo laga ogolaaday inay Saudiigu ku soo galaan baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliland waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliland ka socda si rasmi ah martiqaad uga helay madaxda dalka Saudiiga socdaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii laba bilood ka hor uu madaxweynaha Soomaaliland kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa safiirka Saudiiga oo fadhiya Kenya Maxamed Khayaat iyago oo labada dhinac isla falanqeeyeen sidii ay Saudiiga uga caawin lahaa Soomaaliland dhinacyada dhaqaalaha maalgashiga iyo qaadista xayiraadda xoolaha Soomaaliland ee hore Saudiiga ugu soo rogay iyo kor u qaaday you